kulankani waa soo agaasintay dalada dhalinyarada heer qaran ee Sonyo ayaa ku saabsanaa kor u qaadista shaqo-abuurka iyo sidoo kale shaqaaleysiinta dhalinyarada naafada ah waxaana kulankaasi ka soo qayb galay agaasimeyaal guud gudoomiyaha komishanka maamul wanaagga iyo la dagaalanka musuqmaasuqa Soomaaliland iyo marti sharaf kale waran waxa halkaasii ka hadlay gudoomiyaha iyo agaasimaha dalada dhalinyarada Soomaaliland ee Sonyo waxaana ka warameen kulankani iyo muhiimadiisa xafladan maanta ay soo qaban qaabisay dalada dhalinyarada heer qaran ee Sonyo waa arrin runtii ka turjumaysa sida Sonyo ay ugu heelan tahay inay dadkan barbar istaagto isla markaana ay la baadi goobto baahiyaha ay qabaan iyo sidii wax loogu qaban lahaa xafiiska Sonyo wuu idiin furan yahay wixii baahiyaad qabtaan waa la iwaad imanaysaan maanta kulankeenana wuxuu daaran yahay waxaa jira dhalinyaro youth associations ama ururo dhalinyar oo curin la yimaada markastana isku yimaada arrimaha saameynta kule dhalinyarada qaybaheeda kala duwana ka hadla maanta ujeedadu waxa weeyaan shaqala-aanta haysata dhalinyarada baahiyaha gaarka ah leh sida naafada kala duwan in arrinka lagu lafaguro waxaan leeyahay intiina laxaadku u dhan yahay waxaynu nooga baahan yihiin dhibirsanaan inaanu dhowrno inaanu isku horreysiino inaanu fursadaha siino waayo haddaynu naxariisanno odhaah baa jirta tiraahda naxariistu waa wax waa luqadda qura ee qofka dhagaha aan qabin uu maqlo qofka indhoolahiina uu arko marka waxay nooga baahan yihiin inaynu si dhibirsan ula dhaqanno in aynu integrate galayno bulshada inaynu siino shaqo-abuurka agaasimiyaasha guud ee wasaaradda waxbarashada shaqo-galinta hay'adda shaqaalaha dawladda iyo gudoomiyaha komishanka maamulka iyo la dagaalanka musuqmaasuqa Soomaaliland oo iyagu halkaas ka hadlay ayaa dalada dhalinyarada Soomaaliland ee Sonyo uga mahadnaqay kulankan ay soo agaasitay iyagoo halkaas ka ballan qaaday inay wax la qaban doonaan dhalinyaradaasi naafada ah ugu horreyn waxaan bogaadinayaa dalada Sonyo runtii 17 sano kadib ujeedooyinkii waqtiga loo aasaasay weli ku taagan iyadoo runtii ka shaqeynaysa marka arrimihii bulshada waxaan jeclaa inaan ka cadeyno anaga wasaarad ahaan qof kastoo baahi gaar ah qaba oo waxbarasho doonaya waxbarashadu waa bilaash weyn lacag laga qaadayaa ma jirto waxaan loogu darayaa weli taageero la siinayo wixii wax ku baran lahaa waxyaalaha marka aanu barno inta marka dawladdu si gaar ah u waraysa wasaaraddu waxay muddo ka shaqeynaysay oo diyaar aan ku shaqeynaa siyaasadii dadka adkaysiga leh dawladdu guud ahaan intii u dambeysay waxay qaadatay si dadka looga qayb gelin lahaa shaqada iyo shaqaalaha barnaamijkii shaqo qaran ee dufcadii koowaad boqolkiiba shan baa ka mid ahaa dadka aynu ku hadlayno hay'adda shaqaalaha dawladda way nala shaqeeyaan runtii waa dad aad iyo aad u qiimo badan oo hibadoodana isticmaala runtii waxaan jecel lahay dowlad ahaan iyo ummad ahaanba in dadka gurmad aan u fidino annagu ka hay'ad ahaan oo hay'adda shaqaalaha dawladda ah annaguna xil weyn baan iska saareynaa sidoo kale waxa ayna halkaasii ka hadashay Xamdi Cabdi Sogsoog oo ku hadlisay afka dhalinyarada naafada ee kulankaasi ka soo qayb gashay waxaana ka warantay duruufaha ku gadaaman dhalinyaradaasi naafada dadka naafada waxay u baahan yihiin waxbarasho dhameystiran oo isku xidhan dugsi hoose dugsi sare iyo jaamacad waxaan codsanaynaa inaan ku hadlayo dhammaan dadka naafada ah afkoodii in loo sameeyo waxbarasho dhameystiran oo ilaa dugsi sare isku xidhan dugsiyadeeda hoose hadda jirana la xoojiyo waxaan halkan baaq uga dirayaa madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland wasaaradda shaqada iyo arrimaha qoyska wasaaradda waxbarashada ururada dhalinyarada hay'adaha caalamiga ah oo aan ka codsanayo inayna barbar istaagaan waayo ifka lagu yahay walaalo ifka waxa la isugu taraa aakhiraha horka la isku celinmaayo ugu dambeyn waxaa halkaasi lagu qabtay dood lagaga hadlayay duruufaha ku gadaaman taayartaasi naafada iyo weliba sida ugu habboon ee wax looga qaban karo